oo aysan aqoon u lahayn isaga oo shaqa doon ah ayuu u yimid markii ay shaqaaleysiyeen oo in muddoha uu u shaqaynayay hay-adaha amniga ayaa gacanta ku dhigay iyaga oo la soo raadraacay maqaaxadii uu ka shaqaynayay isaga oo salfaday milkiilihii maqaayadda oo lagu magacaabo xasan cali axmed xasan muddo ku dhow bil ayuu u xiran yahay hay-adaha amniga sida ay noo sheegeen qoyskiisa waxa uu ka yimid dalka koonfur afrika isaga oo muciyn biday in dalkiisa uu ka samaysto shaqa abuur maqaayad uu ka maarayn jiray nolosha qoyskiisa ayuu ka furtay suuqa weyn ee bakaaraha xuseen cali axmed waxa ay walaalo yihiin xasan waxa uu ka waramayaa xarigga walaalkiisa isagoo inoo sheegay in wiilka walaalkiisa uu ka shaqaaleysiiyey maqaaxida uusan wax aqoon ah u lahayn keliyana uu ku qaatay xirfaddiisa walahi saacibkii wiilka wiil iska shaqaysanalay waa wiil qurbaha ka yimid sood afarka muddo saddex sano ku maqnaay intoo aabbahay noolaay oo wiilka sood afarka aaday duqaaa diray duqa markuu dhintay wiilka wuxuu u imaaday ilmo anigii yar oo sakhiiraha agoomana iyo wiil kaleo walaalkiisa oo xanuunsan oo jiro heeso ilmo oo dhaleoo todoba carruura inuu biilo uu meeshaan u imaaday lacagta sooafirkoo kasoo shaqaystana bakaaromaqaayadd ugu furtay bakaaro marku maqaayid ugu furtay maqaayadda tdoba bilood camal hadda ee noo furneed maqaayaddii shaqadi markay noo bilaabatay maqaayadda ee israacday

maafardooshndwaxaasoo heln nolosha numryhooyada dhashay xasan oo lagu magacaabo aamine xaaji muxamed ayaa ka waramaysa wiilkeeda oo ay sheegtay in wax shaqaha uusan ku lahayn tuhunka soo galay ayna ku go-do in cadaaladda la hor keeno kiiskiisana si wanaagsan loo maareeyo xuriyadiisana dib loogu soo celiyoanga hooyo oo dhibanaha ah aa xana kahaqytuhuna kusoogla

cunug oo wuxuu iska ahaay hinda cade alle iyo rasuul iska yaqaan oo ilaaha a dukado anigana waa dhalay naosna wadhintaunugga waahinta adogiis isugoo qaangaasan dhint ot ilaahayaa laga cabsahar cunuga adoogiis wadint ilaaha kuma darnaade cunugga dhib aan kusoo kors suuq oolaa suuqa xoolaha aan madaxaan a qadaa meeldeegaa ley la yiraahaan aankugeyjara dambiil badar oo ugu wado lo aan lahay haatloaan lahay lodaas anqobmoos iyoiy iyo qobqara aan qaada iyo ilmaha badalkooda isku qaada saasaan ku soo korsho haddana inaa inaan ku waxaan raba inaan k ku naaxaa rabo haddan ku naaxaan rabana hadda waa iga xiran yaha cunugey waa waa iga xidran yahay waxaan dawladda ka cosaha inta i maqlayso oo ilaahay iyo allaya rasuul taqaan inay cunugey lay siiyo oo lay soo baxo oo cadaalada la soo saar anagam ma diidani cadaaladda ma diidani waxaay ku tohmaayaan ha baartaana laakiinse inaan dhab leeska yidhaah oo hantadiisa ka baabacdo oo n inukana biilowna sii jira ilmihiisa biilow sii jira inuk ilm biilkuma heystaa ana biilkumahsidaqiyo sidimow dhiibo jira laguma heesto afgamaa laygu rido qoyskan ayaa dalbanaya in loo soo daayo wiilkooda oo udubdhaxaad u ahaa nolosha qoyska

gadiga ilmo sakiira uka dego islaa nimo wadankaamaba jirto madaxda ilaahay ka cabsado waa niil dhaarhiye kitaabka niil gu dhaarhiy intaa ka geldadin akria adduunya meel atal ka bilowlaan alaan war waxaa lagu leeyahay ma arkees raadkii cilbtiis ijaantiisa meel oo dhiga ma naqaano kadeedka waxaa iga daran kirida korontada biyaha iskuulka noloshii ee la daalaadhi cuunna walaalkay islaanimo hadday jirto si deg deg walaalkayel igu soo de akria axmed muuse t vga shabeellehmqs